Todo kamiste aawa na waxaan ku eegi doonaa dilalka wariyasha Soomaaliyeed ee aan cadaalad loo helin oo Soomaaliya sanadkii 4 ay ku jirto kaalinta koowaad sida heedaha caalamku ay sheegayaan waxa imika studiyaha ila jooga Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye madax banaan oo saligiisu yahay ee magaalada London laakiin ka hawlgalana gobolka ee dhinaca qadka ee magaalada Muqdisho waxa si toos ah ugu jira Abdulqadir Maxamed Faarax Dulyar oo kamid ah wariyasha ee Soomaaliya ka hawlgala ee muddada dheer ku sugnaa waddanka gudihiisa ee waad macsantii labadiina waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa ee Jamaal warbixinta hay'adda CBJ ay soo saartay waxa ay leedahay sanadkii 4 inkastoo Iraq iyo Suuriya ay dhibaato ka jiraan mar walba Soomaaliya koow galeysa marka maxaa loo dilaa wariyasha Soomaaliyeed ee waxaan sanad farxan hadii si dhab ah loo macneeyo dad gar daran oo wax ay sameeyeen ama wax ay qoreen ama ka hadleen ka carooday baa dilay waana khald qof wariya in loo dilo isagoo shaqadiisa qabsanaya laakiin hadii aan si dheer u macneeyno waxaan isleeyahay wariyasha laftoodu waxyaalo badan oo ayna ka fiirsanin baa jira anigoo aan lahayn wariye in la dilo waa sax mar walba waa khald qof wariya in la dilo laakiin waxyaalo badan waxaa jira wariyashu taxadarahooda sameyn karaan baa jira waxyaalo badan ay ka fiirsan karaan baa jira oo ku keenaya dhibkan iyo dilkan baan isleeyahay caalamka oo dhan way jirtaa wariyaal waa la dilaa laakiin waxa muhiim ah qofka wariyaha ah in uu war uu sheegayo una naftiisa u waayin inuu ka fiirsado waxa uu sameeynay laakiin ma isleeyahay mararka qaar markaad eegto wariyasha Soomaaliyeed mid kasta oo la dilaa ma la dhaawaco wax uu sheegay inaan loo dilin baa suurtagal ah oo magaciisa uu loo dilay kaliya ma soo taxadarku meesha ku jiro ma islihi waa la iska dilaya wariye waa suuragal wariyaal qarax ku dhinto kale way iska jiraan wariyaal isagoo ku kale la raadinayo waa laga yaabaa in la dilo wariyaal hay'ada u shaqeynayeen buu ka tirsan yahay loo dilay waa suuragal laakiin waxyaalaha waxaan isleeyahay inta badan dadku ayna jecleyn in laga hadlo runtana ah waxaa ka mid a sharuurka oo koonfurta looga yaqaano waqooyigana qabax iyo waxba laga dhahaa haddaad daawadayaasha laaluushka wariyaashu ay qaataan ayaa la yidhahdaa sharuur sharuur baa la yidhahdaa koonfurta laga yidhaahdaa horeyna waxaan uga sheegay anigu dadkuna runta ma jecla waa khalad in wariye la dilo laakiin waxaan isleeyahay wariyuhu waxaa leedahay marka taasaa qayb u ah qayb bay kartaa Cabdiqaadir oo Muqdisho ka hawlgala muddana wariyaasha soo shaqeynayay ah ayaan weydiinayaa Cabdiqaadir Jamaal wuxuu leeyahay sharuurka qayb weyn ka in wariyasha la dilo iyo qabacda waa mahadsantahay Farxaan iyo ninkale Jamaal labadiinaba waa idin mahadcelinayaa iyo BBC daba runtii anigu ma qabo arrinta sharuurka inay sabab u tahay waa ka weyn tahay sababta loo dilo maaragtay saxafiga sharuurka ama lacagta laaluushka la yiraahdo de waxaan maleynayaa wax iska waadaxa oo bulshada oo dhan baa iska wada fahmi karto waayo haddii uu laaluushka ula jeedo lacagaha la jaadgareeyo wararka ama xayeysiinimada ama maaragtay wariyuhu shaqada uu qabanayo de taasi office walba oo maanta Soomaaliya ka mid ah ama ka jira ayay ka jirtaa magacyo kalaba ha loola baxo isagoo sharuur u bixiya laakiin fududeyn ha loo bixiyo ama ha la yiraahdo maaragtay siyaabo kale laakiin waa wax iska caadi ah mana qaba anigu marka arintaas inay tahay arin wariyasha loo dilo arinta wariyasha loo dilo waa arimo kale ka waaweyn marka hore waxay kala saman yihiin bulshada ayay waxay kala saman yihiin dhibaatada iyo mushkiladda dilka waxay kala saman yihiin bulshada qaybaheeda kale kala saman yihiin saraakiil la dilaa dhakhaatiir la dilaa culuma la dilaa aqoonyahan la dilaa oo dhaqameed la dilaa Cabdiqaadir marka sababta bulshada figure kamida waaye marka taasi ku imaanaysa kulli dadka hadda soo koobta sababta loo dilo maxay tahay marka Cabdiqaadir ta sababta horta Allah uu yaqaan sababta loo dilayo oo hadda ma oran karno nabadoonka maxaa loo dilay sababta loo dilay nabadoonka maxay tahay ma la oran karo dhaqtarka maxaa loo dilay ma oran karo culimada maxaa loo dilay dhalinyarada maxaa loo dilay laakiin waxaan u soo koobi karaa inuu yahay saxufiga qof bulshada magac ku dhexleh qof shaqeynaya qof saameyn leh qof hadii la waxyeeleeyo ay bulsho fara badan dareemi karto ama ay ka saameyn karto ilaa xataa yacni bash caalamku inay ka hadasho hay'adaha xuquuqda inay ka hadlaan inay ilaa maaragtay wakiilka qaramada midoobay ka hadlo inay maaragtay madaxda sare dalku ka hadasho waa qof un magaca leh magacaas uu leeyahay saxufiga ayaa loo dilayaa in lacag iyo loo dilayo taasi waxaan maleynaa inay arrin xadgudubba ku tahay saxufiga waxaan ka xumahay codka aad u soo daahay waan isla garanay wariyaha in la dilay inay khalad tahay waa xaq darro waana gardarro
aan macnaheeda tan shuruurka waxaan ka wado ma aha wariyuhu laaluush buqaatay in la iska dilayo wariyaha laaluush marka la siiyo maamul goboleedyada maamulka villa soomaaliya xaqiiq way wariyaash inay lacag siiyaan lacag waxay u siinayaan inay dhahaan waxaas noo sheeg wixii uu sheegayey waxay u badan tahay inay dad ka caraysiiso dadka ay ka caraysiinayso maxay sameynayaan wariyihii ka hadlayay bay dilayaan macnaha marka ma aha lacag la siiyay in lagu dilayo ee lacagtii laaluushka uu qaatay wariyuhu warkii uu ku sheegay baa marar badan sabab u ah wariyaha inuu qof ka caraysiiyo awood badan oo daalim ah oo dilaa ah qofkaasna waxaa u dhib yar inuu wariyaha dilo marka waxaan isleeyahay taas weeye shuruurka waxa aan ka wado in ay dilka keenayso mana aha keligeed laakiin qayb weyn bay ka tahay inaan aaminsanahay waan gartay waxaa soo hadal qaaday in taxadar iyo loo baahan yahay in tababaro la siiyo cabduqaadir baan rabaa qadka inaan soo geliyo cabduqaadir wariyaashiina muqdisho jooga adoo ka jawaabaya hadalka ma heshaan tababaro aad ku taxadirtaan oo aad shaqadiina adinku qabsanaya haddana aad isku daydaan inaadan dhib idin imaanin waxaan u malaynayaa wariyaasha muqdisho hadda aniga kolley hadda matalaya aniguna experience 28 sano ka badan ayaan saxaafadda ku jira waa dareemi kartaa malaayiin journalism inaan qaatay raggii waaweynaha ee b b c da ka tegay tababaradii ugu horeeya ay bilaabeen maaragtay ay wadeen oo allah u naxariisa yoonas cali nuuri ay maaragtay wadeen tiro ka 4 jeer aan qaadanna oo marka iyo muqdisho iyo hargeysa ee lagu kala qabanayay 98 marka waxaan rabaa inaan u sheego jamaal runtii waxa isaga qaldamaan u malaynayaa suxufiyiinta wuxuu sheegay inuu villa soomaaliya iyo madaxda dowladda iyo maaragtay shaqsiyaad iyo inay dad lacag siiyaan waxaan malaynaa social mediaha iyo suxufiga isaga qaldamay social mediaha qof lacag waa la siin karaa waxna wuu u daabici karaa laakiin ma qabo anigu suxufi madaxtooyada ama villa soomaaliya intay lacag siiso waxaas ii sheeg tiraahdo ama inta hebel lacag siiyo waxaas ii sheeg yidhaahdo dee saxaafadda waxaan umalaynaya stationka ama idaacadda ama tv-ga bolosi uu leeyahay editorial uu leeyahay wuxuu leeyahay tafaftir uu leeyahay mararka qaar qaladaad waa ka dhacaan laakiin ma u malaynayo inay qof laaluushkiis ku shaqeeyaan way u xayeysiin karaan mararka qaar doorashooyinka iyo elekshanada waa aragtayna umalaynaya in loo saaro taasina waa business laakiin ma u malaynayo in lacago la siiyo saxaafadda dilka suxufiyiintu inkastoo ay qadar alla tahay waxaa sabab oo ah bulshada kale ayuu kala wadaagaa dilka waan gartay waxaad tiri shirarka markii la qabto shirarka marka la qabto kale waxa qarsoon maaha wariyaasha kaalayaa la dhahaa lacag baa loo qeybiya marka ayaana waxba ku celcelinin macnaha qayb bay ka tahay aan ka gudubna marka maxaa marka loo heli la'yahay hay-addan c b j waxay leedahay waa la dilaa laakiinse wariyaashii ciddii dishay lama helo lama dabagalo cadaalad lama soo taago maxay u dhici lahaday taas waxaan isleeyahay waxay u dhici la'dahay muqdisho kale hadda markaan ka soo qaadno marka la dhaho dowlad macnaha way jirtaabaa laleeyahay dowlad laakiin dowlad shaqaysa maanta oo wax qaban karta ama wax xidi karta ama wax samayn karta xaqiiqda marka la dhaho marka horta sharci darri iyo isdhexyaac iyo dee dad dagaalo kasoo kabanayaan nahay taasi way keenaysaalaakiin waddanka markaad eegto guud ahaan meelo fara badan oo amni uu ka jiraa jiro sax wey oo kala dambeyn ay jirto way jirtaa haddalagu dilin wariyaashaaun hargeysi iyo garow oo kale laguma dilo waxaan anigu isleeyahay waxyaalaha sababta u ah inaan wariyaasha la dilin waa la xidhaa laakiin waxyaalaha inaan la dilin keenaya waxaa ka mid ah goboladaasoo kale waxaa ka shaqeeya qabiilka anu in badan waxaan arkay anuu hargeysa ama garowa jooga nin wariyaha askari intay isqabsadeen uu dhahay war maanigo ree hebelaad saa iila hadlaysaa marka cadeen malumaynaa marka qabiilku waa la isku ixtiraamaa soomaalina waa nahay qabiilkana waa la isku yaqaanaa marka waxaan isleeyahay waqooyi iyo puntland oo kale iyo sababaha ma dhihi karo boqolkiiba boqol laakiin anu indhahayga waxaan ku arkay laakiin saas wata waa la xidhaa qabiilka waa la xidhaa laakiin lama dilo dilkii xadhig uu kale okay aan su-aashaas weydiiya cabduqaadir adina ku weydiiyo maxaa marka loo heli la'yahay nidaam baa meel walba soomaaliya ka jira cadaalad in la hor keeno wariyaasha la dilayo dadkii dilay waa mahadsan tahay farxaan inta badan dalka dowladda ka jirta dowladda federaalka ama dowladihii hore ha ahaato ama dowladda hadda shaqaynaysa ha ahaato runtii way dadaalaan waxaa jira saxufiyiin fara badan oo la dilay oo dadkii dilay lasoo qabtay oo maxkamad la saaray oo la toogtay cadaaladda la marsiyaa jira kuwo qaarkood hadda xiranaa jira oo gacanta lagu hayo kuwo aan loo soo qaban weli oo cadaaladdii aan la marsiinna waa ay jiraan taasina dee
وقيب كم إذا برشدة معركتي فلالك كرنا عايد الدنبي لها مر والبلغو مقبول يستو لكن دادا لا صعودة دولدنا واي داداشا وانا لسوقب تدقى نذكى لتو أمنقى سيدا دين عصمال اللان يبوت لان ينا هدا يغانا وحوا يسامينتا على ذات أما سامينتا اي دادك واحد فلالك قيسين اي كل يين كونفورتا اي حقا كوير waxaa ka imaan kara maxay u dhici kara sidee aan uga badbaadi karaa marka wariyasha qarkood haday rabaan wax muhiim ah inay sheegaan magacooday ka dayn karaan ama dadka kale ugu gudbin karaan siyaabo badan oo xajir loo badbaadi karo aad iyo aad baad u mahadsantahay jamaal abduqadir maxamed faarax duuliyar aad igu noo aad baan kuugu mahadcelinayaa inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena caawa oo aan kaga doodaynay dhibaatada haysata wariyasha suxufiinta Soomaaliyeed inta aan markala dib u kulmayna dhamaantii waxaan leenahay habeen wanaagsan.